soomaalidu waxay oran jirtay markay farda amaanayaan haddaad xilo doonayso xamarowgow dad xarraga doonaysa xamarowgo wax walba xamarowgo bay odhan jireen xamaradu waa faraska waqtiga casriga hore dee faraskaa wax walba ahaa hablaha isagaa laga bixin jiray xarragada isagaa lagu xarragoon jiray dagaalka isagaa lagu gali jiray faras baa wax walba u ahaa marka wax walba ninkii doonaya uu faras ogo uba isku dardaarmi jireen culammada iyo dadka saalixiintiina waxay ku dardaarmaan wax kasta haddaad doonayso cabsi ilaahay ogow adduun haddaad rabtana ilaahay cabsidii ogow aakhira haddaad rabtana ilaahay cabsidii ogow kaasi waa qodob koowaad qodobka labaad aan idin odhanaya waxa weeyaan cimrigii noloshiinna ugu qiimaha badnaaba ku jirtaan laakiin dadka inta badan waxaa ku dhacda markuu tajribadii experience-ka helana wuu gaboobaayo waxbuu qaban kari waaya markuu dhallinyarada yahayna wuu lumiyaayo wuxuu israadaa waqti badan ma ku hadhay waqtigii adduunya aakhiraba aad u xoogsan lahayd waa hadda waa waqtigaa imika ku jirtaan marka waxaan idin farayaa cimrigiina badhaan nacdayn ma u jira qof isle wallahi cimriga in lagaa yareeya intaa tuurtaaba naad intaa iska tuurtaaba ku fiican miyuu inagu jira mise nin waliba ziyaadu raadinaya mar hadday sidaa tahay waqtiga aada dumiso ee manfaca dunya manfaca aakhira midaan kuu samaynin waa cimrigaaga qayb ka mid aad dumisay waxaan rabaa waxaa ku maara roobe iyo waxaan rabaa aan xagee in waqtiga ku dila waa nin le saacadaha inagu socdo badhaa iska tuuro cimrigiina iska khasaaraynin waa ka labaadaan idin leeyahay oo waqtigaagu ama manfaca dunyaha kuu yeesho ama manfaca aakhiraha kuu yeesho labadaa waxaan ahayni waa waqti la khasaareeyey waxaan manfaca dunya aakhira toona ku jirini waa cimri lumay waa sannada aad rabto jiritaankaaga inaad ka jarto waa in nicmadii ilaahay ku siiyey oo haddaad anigu uma baahniya ha lay dhaafiyo dhallinyaroy taas aad baan idinku adkaynaya waqtigaa joogtaan waa waqtigii wax walbaa ka faa'iidaysan kari lahaayeen diin barta cilmi barta duni barta xoogsada laakiin yuu khasaari waqtigaas yuu idinka khasaari marka labaadaan idin leeyahay waxaan idiin sheegaynoo dhamma waxaanu dee toddobaadadaba idinku akhriyaynay sheega saddexaadaan idin leeyahayna waxa weeyaan wadajir baa wax ku qabsan kartaan ee wadajirka ogaada masaajidiinna wadajirkooda ogaada umradiina wadajirkooda ogaada balaayadii guryaheenna inaga soo saartay iyay tanna idinka saaray marka waxaan idinkula talinayaa saddexdaa qodobo ula ilaahay cabsidii ogaada waqtigu yuu idinka dayacmi wadajirku noolaada oo wadajirkuna kala dambayn iyo dulqaad buu u baahan yahay intaa isku day inaad ciddii wax idiin maamulaysa ka dambaysid hadday mashaakilka qaarkaasoo gaadhaan aad dulqaad muujisid.